సుభాష్ గారు బాబు దీని సైలాదాయి ఈ గుర్తి సత్యో డాకో మిస్తాహిరిన్ కరా మధుకరా hadii aan microphone-ka soo qabsan wasi marka inta shaqada la weeyahay oo filaas nimo la daawada muuqta rafaa gabdhaha arinta ilaahay tabaaraka taala ku gartay oo xikmad asagu u yahay taa lixta dhawr bay u badanyihiin dumarku aqlabka inay caadi mayso hadii waqtigi loogu talagalay gabadhu ay dhaafto culimmadu shan iyo toban bay fogaado lahaa ilaahay ka tagay wada caadi shan iyo toban wixii ka badan xugunkii caadada gabadha way ka baxaysaa waxayna u gelaysaa xugu la yidhaahdo dhabar furan haweenka ayaa labaas laakiin sharcigu istixaabu yaqaana ama mustaxaaba ayuu yaqaana ay karaamida duwayi dhiigga caadadu waa dhiig kulul waa dhiig madow waa dhiig soorle laakiin dhiigga kale biyobiyo u dhow yahay gudurkiisa wuu ka yaraanayaa biyobiyo weeye wuuna badan yahay asaga mustaxaada ayaa la yidhaahdaa saa daraaddeed gabadha shan iyo toban ka badan dhiigga u socdo mustaxaaday qabtaa kitaabka qur-aanka way qaban kartaa ninkeeda iyo gogosha wax u diidaya ma u jiro masaajidkii bay geli kartaa kacbaday tawaafi kartaa wixii ay gabadha ahida ay lahaan jirta bay lahaanaysaa xukunkeeduna saasuu noqonayaa salaadahana waxay jamcinaysa waxay isku daraysaa wax la yidhahdo jamac suuriya jamac suuriya waxaan ka wadaa duhurkii bay dib dhigaysaa ilaa ay ka gaadho qadar afar ragcadood in la tukado uu duhurka ka haray isagoobay siisanaysaa duhurkii bay tukanaysaa salaada markay ka baxdaba maxaa soo galay salaadii casar waayo naaqid binawaaqid alwuduu baa gabadha ku tilmaama wax weyse jabiya oo alkhaariju min alsabiilayn labada wada wixii ka soo baxa maxay ka mid yihin waxa jabiya weysada wax ka soo baxaydaa meesha yaalla gabadhiina kama istaagayo iyadoo salaadii ku jiro dhiigga socdaa selelulburka qofka qaba lamido kaadida ka istaagi weydo qofka neefta dadka gadaal ka timaaday ka istaagi weydo qofka ay shahwadu ka istaagi weydo qofka ay saxaradu ka istaagi weydo gabadha uu dhiiggu ka istaagi waayo dadkaasona waa isku hal xugun qaabkaasna way u tukanayaan ilaahayna gabdhaha iyo inagaba hana caafiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala shaekhu